شير مدوين كيو دبيي بيشا يونيس اسماعيل ديكتا قبل لدى السناك صول يو توق ديروغا سعدي ديگان كبوهول يو قبل كصول ايا مان تلاقو سوق قبي قبي يي هالكاسي وحانا شير كاني كسو قيب غالينا مدح دقاميت سلادين وح قرد لابين تا ايا قار كمي دا سياسيين تا بيش وها ميداي كغتا شان ايان ايوهو دا مستقبل اي بيشا سي قدبادي ايو قواما دي شير كاسي كسو بحينا وحاو قورين بهالكاسي كاخريي محمد جامع حسن دادي بيشو شير كيدو عاشر دانيد iyo arrimaha reerka oo lagaga tashanayay sida awgeed waxyaabaha dhaca ama ilaahay ku dhacaan hase ahaatee waxa wacan inay afgo'aan kuwii ugu dambeeyay marka la soo qaado dawladdu go'aan bay ka soo saartay hadday dib u dhaceen sidiiba ay yacri dawladdu ugu dhawaaqday marti loogaga yahay shaqooyinkii dhacay ama dagaaladii dhacay shaqaaqa lama yaadaysan yihiin baa loo yaadaa dad baa ku dhintay ku naf waayay ku dhaawacmay ee foosha xun ee jiidaha nin badan ka soconayay iyo afugo eela ma waxaan ku jirin baa la soo gelinayaa mise wax ku jira baa laga saaraya baa ragi horeyoran jir tiika horeysay ceelaf weyn nabad baa beelis la qaateen meel baa la dhigay waanu ku ayadsanay halkaa la dhigay in lagu sii adkeeyo oo lagu ilaaliyo ayaanu iyadana ku ayitanay wixii kasoo daba tuura iyo duca ducayn ah waxaanu leenahay ha laga daayo cidda ku haysa iyada streami doontay waxaanu leenahay ka diiso beesha yuunis ismaaciil ee shalayto isugu timi allabariga iyo ducada iyo wada tashiga danaha guud ee beeshu ay leedahay lagaga wada hadlayay kin beeshu go'aamadii ay shalay ka soo saartay wada tashigeedii waa kuwa cuqaasha iyo waayeelka kale ee iga horreeyay ay soo gudbiyeen aniguna sidaasuun baan ku ayidsanahay kagana mid ahay daaco jiif caaqiladii reerka qaar ka mid a madax dhaqameedka iyo waxgaradka beesha yuunis ismaaciil ee halkaasi shirka ku soo gebagabaysay ayaa iyaguna dhankooda caddeeyey inay isku raacsan yihiin dhammaan qodobada halkaasi lagu gaadhay waxaanu yidhi haddii ay beesha wada tashatay isaguna timi alla bari waxay go'aan ku gaadhay dhekow waxay beesha ugu baaqaysaa beelaha ay wada degan yihiin ee ay jaaraanka yihiin meel kastay joogaan ma nabadba ugu baaqaysaa gaar ahaan beesha maxamuud garaad oo iyadana aanu dalab iyo codad ka hayno aad iyo aadna waan u soo dhoweynaynaa inay beesha isla eegtay markay dhinac walba iska taagtay waxay beesha isku raacday oo si mug iyo miisaan leh iyo midnimale isugu raacday nabadayntii ka socotay degmada ceelaf weyn ee hore u dhacday inay sidii ay nabadayntaasi ku dhacday ay beesha u wada qaadato waa biyo kama dhibcaan arrintaasi waxaan arrintaasina waa go'aan ay beeshu isku raacday cid allaale ciddii ay hadda cusub tahay wixii dhacdooyinkii ugu dambeeyey waxaanu annagu arrintaa u daba fadhinaa sidii dowladda hore uga dhaqwaajisay go'aamadana ay ku gaadhay ummaddana ay ku soo gaadhsisa ugu sheegtay annagu arrintaa dowladda ayaan u daba fadhinaa dowladdaanu go'aankeedii ka sugaynaa madaxweynaha muuse biixi cabdi waxaanu leenahay oonu ka codsanaynaa madaxweyne waxaan ilaahay jeclayna hanagu kallifina waxaan aadmigu somalilaad u dhashay jeclaynayn hanagu kallifin waxaanan annagu jeclayna hanagu kallifina waxaasi waa maxay ilaa maanta iyo maalintii arrintaasi dhacday dagaal sokeeye ayaanu ka dagaalamay inuu ka dhaco jiidaha aanu degaanka ka nahay laakiin waxaad mooddaa dagaalkaasi inuu isa soo tarayo oo aanu ma radamayn waxaanu kaa codsanaynaa madaxweyne arrintaa inaad si mugle u soo farageliso cabdiraxmaan axmed ilsar wararka star tv